waxaan u wanaagsan daawadayaal, halka aad inaga daawanaysaan waa warseed Funny Media. Fadlan muuqaalka aad daawanayso haddii uu ku qanciyo like inoo saar, sidoo kalena janalka subscribe saaro furo gambareelka si muuqaalada dambe ay kuu soo galaan. Halkan daawadayaal, waxaan idinkugu soo gudbin doonaa mid ka mid ah sheekooyinadii qabsaday atriishada Priyanka Chopra. Waa in la arkaa rajabeetooyinka naasaha aad ku xirato, sidoo kale waa in la arkaa buumada ama nigiska aad xiran tahay, iyadoo atriishada lagu qasbay in dhammaan dharkeeda ay dhigto. Haddii kalena dhaaraktarka uu sheegay maxay dadku filimka u imanayaan haddii aad intaa aana samaynaynin, iyo ixsaan uu u sameeyey Jilaaga Salmaan Khan oo xaaladdan isagu soo dhex galay, ayaan muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa. Muuqaalka haddii aanu ku bilowno, atriishada Priyanka Chopra waxay ka mid tahay atriishooyinka loogu jecel yahay marka ay noqoto aflaamta shirkadda Bollywoodka, waxaana ay jeshay filimo aad u fara badan. Atoriyaal uu ka mid yahay Akshay Kumar iyo kuwo kale uu ku jiro Salmaan Khan iyo sidoo kale Shahrukhan, ka reebin kuwo fara badan oo ka mid yahay Shahid Kapoor, ayay filimo indi ah ay la soo jeshay. Sidoo kale waa xiddigad heer caalami ah, taasoo ka soo muuqatay aflaam blockbuster ka noqday dhinaca Hollywoodka. Heesaha ayay sidoo kale ku luuqaysaa, balse bilaawgeedii shirkadda Bollywoodka, markii ay bilaabaysay filimada shirkaddaasi, waxyaaba ay la kulantay ayay markan ku qortay buuggeeda ay ugu magac dartay ama taytalka ay uga dhigtay Unfinished ama Mid aan Dhammaanin. Priyanka Chopra waxay kula wadaagtay halkan sira aad u qarsoonaa waxyaaba ay soo martay oo dhanka nolosha ah oo aadan haba yaraatee ku qancinin, iyada oo ka warramaysa dhanka nolosheeda, shaqadii ay soo qabatay, iyo waxyaabihii ay markaa ka kororsatay aqoomaha kala duwan. Marka laga hadlayo waxa ay ku bilowday in ay wajahday sexism oo ah dhinaca jinsiga shirkadda Bollywoodka, waxa ay sheegtay in aysan mararka qaar ku faraxsanayn la kulanka filmiya sameeyayaashi waqtigii ay markaa iyada ku cusbeed xirfadda jiraanimo. Priyanka Chopra waxa ay markan iyadu soo bandhigtay oo ay marnaba qarsan weyday rafaadkii ay soo martay, iyada oo ka sheekeynaysa mid sidaanu ka soo xiganayno barnaamij Zoom ama muuqaalka shirarka lagu qabto ee casriga ah ee haatan dunidu sida weyn u adeegsato, ayay wareysi ku bixinaysay. Jilaayadan loo soo gaabiyo magaceeda PC waxa ay markaa ugu yeertay ama ay dib uga sheekeysay filimadeedii iyo waqtiyadii ay duubi jirtay heesaha loo yaqaano Seductive Song, waxaana dhinaca kale ay ku qortay buuggeeda, waxaad u baahan tahay in aad maryahaaga oo idil aada mid u siibto inta heesta ay socoto. Tani waa sequence aad u dheer ama qayb aad u dheer oo heeska. Atriishadu waxa ay weydiisay daraktarka haddii ay xiranayso dhar kale ama waxyaabo kale si markaa maqaarka jirkeeda aan dhaqso loo arag, balse maxaa ku dhacay? Daraktarku waxa uu soo jeediyey iyada oo sheegtay inay kala hadashay isteelkeeda, hase ahaatee waan wacay bay tiri si kooban si uu xaaladda igu sharaxo. Kadibna telefoonka ayuu igu dhageystay, waa uu ii yimi isaga oo horteyda soo istaagaya. Daraktarka waxaana uu igu yiri sida tan: Chobiho chadiyan digne jahin nahito log picture kiyun dagne ayenge. Waxa uu markaasi ku yiri Chobiho jadiyan dagni jahiyen nahito log picture kiyun dagne ayenge, taasoo macno ahaan noqonaysa marka la turjumo wax walba oo dhaca waa in aad bannaanka soo dhigtaa oo la arkaa rajabeetooyinka naasaha aad kugu xiran iyo buumada hoos aad ka gashan tahay. Haddii kale, waa maxay sababta ay daawadayaasha filimkaaga u fiirsan doonaan, ayay ku qortay Priyanka Chopra mar ay ka waramaysay. Kadib arrintaasi la yaab kale oo madaxeeda uu la wareegay, aadna ay uga naxday
Priyanka iyada oo ku qoreysa buuggeeda waxay sheegtay in ay gabi ahaanba filimka isaga baxday maalintii xigtay, maadaama xaaladda dhankaasi ay noqotay mid aad u culus oo waxa ay tagtay meel sharafkeeda markaa dhaawici karaysa. Waxaan diyaar u ahaa in aan dulqaad buuxa sameeyo tiro aan markaasi qiyaasi karin, laakiin ereyada daraktarka iyo dhawaqiisa waxay ahayd fariin aniga i gaartay, waxaana ay noqotay mid aanan aqbalaynin, ayay ku dartay atrishada Priyanka Chopra oo aad xusuus u gashay waqtiyadii iyada lagu gumaysan jiray dhinaca shirkadda Bollywoodka. Inkastoo hadda ay tahay atrisha dunida oo idin laga yaqaano maadaama shirkadda Hollywoodka ay qayb ka tahay, fanaanadna ay tahay ku heesta heesaha Ingiriisida iyo kuwa Hindida, si kastaba waxa ay sheegtay dhibaatadeeda in aysan halkaa ku dhammaanin, oo daraktarkii markii uu maqlay in ay filimka isaga baxday waxa uu noqday mid xanaaqa, go'aanna ku gaara in meelo kale xitaa uu ku weeraro. Daraktarkan oo aysan magaciisa markaasi ku xusin buugga ayay kaga warantay in maalinkii dambe uu u soo qalab qaatay in uu yimaado ama uu soo booqdo goob kale oo ay filim kale markaa ku diyaarinaysay, isagoo oo ujeedkiisa ugu weyn uu yahay in markana uu kala kiciyo gabadhani. Laakiin waxaa dhacday ixsaan uu sameeyey jilaaga Salmaan Khan ayaa markan soo kal dhex galay xaaladda Priyanka iyo daraktarkani. Salmaan Khan oo xilligaasi ahaa atooraha filimka la waday waxa uu go'aansaday in Priyanka Chopra uu garab istaago, isagoo ka dhicinaya daraktarkan halaqa ah ee doonayay qoftan in markaasi uu ku qasbo go'aan ay iyadu diiday. Hablaha atrishooyinka bay tiri waxay la kulmaan tacadiyo ballaaran maalmaha hore ee shirkadda ay markaa ku jiraan. Tacadiyadaasi waxaa loo baahan yahay bay tiri dulqaad iyo degraan, inkastoo waxyaabaha qaar aan la aqbali karaynin sida tan igu dhacday bay tiri Priyanka Chopra. Buugga oo ay dhinacyo badan waxyaabo uga qortay ayaa sidoo kale waxaa ku jira arrin kale oo haddana cajiib ah oo ay daraktar kale kala kulantay. Talow maxay tahay arrintaasi? Priyanka Chopra waxay markan daafuraysaa dhacdo kale oo ama kaag ah, taas oo uu mid ka mid a daraktarada filimadeeda uu ku weydiiyey wax iyada ka yaabiyey. Waxa uu daraktarkan uu u sheegay in ay marto qalliin plastic surgery ah si shaqo looga qabto naasaheeda oo looga dhigo kuwo waaweyn haddii ay doonayso in ay noqoto atrisho soo jiidasho leh, maadaama atrishada buu yidhi inay tahay mid markaasi naasaheeda uu aad u yar yahay. Arrimahaas oo idil ayaa qabsaday Priyanka Chopra, waxaana ay tahay mid ka soo kabsatay marka loo eego. Haatan waxa ay ku naaloonaysaa nolol aad u sarreysa iyo caannimo ay markaa iyadu filanaynin, iyada oo noqotay mid ka mid a atrishooyinka dunida loogu hadlay inta badan yahay. Taariikhda marka aan dib idiin xusuusiyo, Priyanka Chopra waxay dhalatay 18-kii bishii Juulaay sanadkii 1982, waxaana ay ku dhalatay Jamshedpur halka la yidhaahdo oo weliba ka mid ah ama hoos tagta gobolka Bihaar. Haatan waxa ay tahay Jagarqandi. Waxaa sidoo kale iska dhalay Ashok iyo Madhu Chopra, labadoodu waa fisishiyan dhinaca markaasi ciidamada India. Aabaheedu waa Punjabi Hindu ah kaasoo ka yimaada Ambala. Hooyadeedu waa Madhu Chopra oo ka timaada Jharkhandi, waana sidoo kale gabadha ugu weyn Dr. Manohar Kishan Akori oo sidoo kale ahaa nin hore oo ka tirsanaa Kongareeska. Gabadhan waxa ay sidoo kale isqabaan oo ay isguursadeen ninka caanka ah ee isagu heesaaga ah ee lagu magacaabo Nick Jonas, weliba heesaaga waddanka Mareykanka. Gabadhan sidoo kale waa filim soo saare, atrisho, heesaayad, sidoo kalena ah model dharka fashionka xayeysiisa. Naanaysteedu waxa ay tahay mid markaasi ku caanbaxday ereyga Mrs. Wall, taasoo ka dhigan in quruxda dunida ay ku guuleysatay sanadii 2000. Sidoo kalena waxa ay ku guuleysatay abaalmarin ay ka mid tahay Padma Shri oo ay ku guuleysatay 2016.
iyadoo Nick Jonas guursatay 2018kii, waxaana ay iyadu ilaa iyo sanadii 2000 iyo waqti xaadirkan ay ku jirtaa filimada. Priyanka Chopra waayaheedii la yaabka lahaa ayay ka sheekaysay bal qodobka kuugu yaabka badan ee aad warbixinta kala yaabtay hoos inoogu reeb adigoo commentiga nala wadaagaya aragtidaada. Mahadsanid. Waa ku mahadsan tahay daawashada muuqaaladeenna. Sidoo kale daawada subscribe saaro janaalkeena Horseed Funny Media. Waxaa ku soo gaari doona mustaqbalka muuqaalo aad aad ugu boqto. Waad ku mahadsan tahay.